marka waxa weeyaan xeer iyo nidaam bay iga dhexdooda siiyeen isbedeli karaan wax cusubna noqma aha waxaanu daneynayna ama daneynayna ma aha anagu waxa weeyaan iyaga xaq u leh isbedel haday sameeyaan iyo hadaanay sameeynba tan kale iyadu day xaq bay u leeyihiin tan isbedelka anaga toddobaadba way noo dhaarsan yihiin qaranka Soomaaliland u dhan bay u dhaarteen way dhex u yihiin hawsha isbedelka guduhooga iyaga u taala annagana mid kastoo meesha yimaada waan ku kalsoonahay iyadoo maanta komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ay doorteen gudoomiye cusub oo isla markaana ay xilka ka qaadeen gudoomiyihii hore ee guddidaasi Cabdirashiid Riyaraac ayaa waxa halkan oo ah faafka hore ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxa warfidiyeenka kula hadlay labada xisbi mucaarad ee Cudiyey Wadani waxay sheegeen in toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka ay isma yihiin isla markaana aanay kala jecleyn qofka ay gudoomiye u dooranayaan kuna qanacsan yihiin shaqada ay komishanaan hayaan komishanka anagu waa noo joogto shirin waan joognay durad waan joognay maantana waan joognay waxa xaaladu ka taagan oo aragnay dibana maana arag meel nabadeedii baa xid waanu galay waanu ka soo baxnay haddii inta laga tagi waayo komishanka qaranku ayaa iyaga dhexdooda malaha isbedel ka sameeyay oo gudoomiye cusub doortay anaga gudoomiye kastoo la doorto waa isugu kaayaa wadmi toddobada komishan qaran asaabta qaranka waxa matala laba xubnood baanu ku lahayn anagu labada xubnood aanu ku lahaynahay markaanu magacaawnay ayaa ugu dambeysayna ka mid qonaan xisaabta mucaaradka masal xubin wuxuu ka mid ahaa xubinta uu cid uumaba jooga wuxuu sugayaa kii cusbaa inay soo ansixiyaan baarlamaanku xubintii wadani way joogtaa laakiin waxay xubinta wadani ka baxday tacuucid ka baxdayna waxa weeyaan maalinta komishanka qaranka u biireen ayay noqdeen xubno ka tirsan komishanka qaranka oo ayna ka tirsanayn ururadii soo magacaabay kuwa kalena waa la wada mid cid kastaa soo magacaawday marka waxa weeyaan xeer iyo nidaam bay iyaga dhexdooda siiyeen isbedeli karaan wax cusubna noqma aha waxaanu danaynayna ama danaynaynana ma aha anagu waxa weeyaan iyaga xaq u leh isbedel hadday sameeyaan iyo haddaanay sameynba toddobada komishanan qaran anaga way noo siman yihiin midnana ma eedaynayno ciddii hore ee joogtayna ma eedaynayno oo si wanaagsan u shaqeeyo gudoomiyihii waxaa komishanka cidda cusub ee la keenayna ma hambalyeynayno oo waxa weeyaan komishan qaran oo ka mid un toddobada xubnood way noo siman yihiin wax dhibana maanaan arag inay isbedeleenna waana loo sheegay waana noo sheegay in isbedel dhacay markaas saas darteed intaas maanu anugu idinla socodsiinayna wallaahi taasi waxaad weydiin kartaa komishanka qaranka maaha aniga wax yaalla waayo iyaga haday doorashada sameynayay in iyagu ku qanceynay inaanu ku qanceen iyagaa la weydiinayaa annagu qanaceed iyo qanac la-aanteena midkeedna shaqada iyada maaha inay toddobadii komishanka qaranka si cadaaladun ugu shaqeeyaan qofkay doortaan iyagu ha doortaan annagu ma dani inay doortaan inay cadaalad ugu shaqeeyaan oo saddexda xisbi qaran u sinaadaan oo u dhaarteen umaanu ku baraarujinaynaa ee annagu qofaanu danaynayna midma jirto isbedel aanu ku faraxsanayna ama aanu hambalyeynayna ma jirto toddobada xisbi toddobada komishan qaran annaga way noo siman yihiin sidaasay shaqadu tahay marka iyagunba xaq ule oo xeerku siiya hadday cid bedelayaan iyo haddayna bedelaynba maanaan weydiinintaa waxaad weydiin kan doontaan komishanka qaranka iyaga ugu waxay kaga qaadeen waa taasi annaga shaqadayadii maaha dee siduu ugu yeelan karaa waxa weeyaan xeer iyo nidaam baa siiyey inay isbedel samayn karaan oo ciday dooran karaan waxaanu nahay u qaabilsanayaasha xisaabta qaranka ee komishanka doorashooyinka qaranka ama task force waxa afka qalaad lagu yidhaa si dhow baan ula shaqaynaa shalay waan joognay oo maanta waan joognay oo daraad waan joognay waa ogtiinoo dee hawshii diiwaangelinta ayaa kabaabigayna soo saaran iyadoo waqtigii kheyrka badnaan aynu ku jirno marka dee wax la yaabitaan oo weyn oo lala yaabo oo aanu aragnay oo komishanka ka dhex socda ma jiro shaqadoodii caadiga ahaa bay wataan hawshoodii bay wataan tan kale iyadu dee xaq bay u leeyihiin tan isbedelka annaga toddobaadba way noo dhaarsan yihiin qaranka Soomaaliland u dhan bay u dhaarteen oo ay dhex u yihiin hawsha isbedelka guduhooga iyaga u taala annagana mid kastoo meesha yimaada waanu ku kalsoonahay ilaa maalintaanu ka aragna dee wax cillaa a mooyaan waxa weeye ilaa imakana si fiican intii imakaan wada shaqaynta wadnana si fiican bay shaqada u wadaan ilaa imakana wax dhibo kumaanaan arag mid kastoo la keenana waanu la shaqayn doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo markaa waxaan idin leeyahay wax la yaabitaana yaanay maaragtay nagu noqonin hawshooduna si fiican bay u socotaa midna hambalyeyn mayno midna soo dhoweyn mayno ku kalana bahayo annaga toddobadu waa isugu kaayay mid toddobadu qarankay u dhaarteen kitaab jaamaca u marayn ay dhex u yihiin hawshaasina iyagay khaas u tahay isbedelkoodu waa hawl iyaga khaas u ah annaga nama khusayso laakiinse waxa weeye inay qarankii hawshii ay u hayeen un sideedii u socotun baa muhiima taasumaan anaguna gaadhayo kahay
سادي يا دوما ها يلا دور اسبدلو دعي لكن دوا شقدودي waxaan rajaynayaa in iyaga war soo wareysan doontaan hadii ilaahay ilaahay waxa keenay in xilligan raaxilka laga qaado wallahi taas iyaga u taala commissionka u taala iyaga weydiin doontaan kulliyaha ka hadli doonay Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.